Joda! Markaan waa markii labaad aan Uganda imid oo si sharaf leh oo wanaagsan aad ii soo dhaweyseen. Muddo laga joogo dhowr sano ka hor yaa waxaa la qabtay survey ama daraasad oo codqaadis ah. Waxaa loo codeeyey Soomaali waxay horey u oran jirtay gaajo gobonimo leh, iyo waxaa loo codeeyey dhereg gunnimo leh. Boqolkiiba boqol waxay u codeeyeen tan hore gaajo gobonimo leh. macnaheedu waxay tahay qofka Soomaaliga wax walba waxaa uga horeeya sharafta. Taas waa dadkii hore. Dadka hadda maanta joogay maxaa u yaalla marka? Waa xaqiiqa. Annaga visionkeena dowladnimo waxay tahay sharafkii Soomaaliyeed inaan soo celino. Maxaa yeelay dowladdu waa muraayaddiina way isku fiirinaysaan. Sidaad u egtihiin iyo ka turjumaysaa dowladda. Waxaan aaminsanahay weli dadkii fiicnaa oo aaminsanaa inay gobonimada ka doortaan ee maxaan ku raaxdaa gunnimo ka doortaan weli waa joogaan, waa idinka, waa soo taaganna. Qayb ahaan wixii naga burburay oo dowladnimada ahayd weeye inaan ka bilowno marka. Maxaa yeelay Soomaali waxaa lagu daydaa waalidka lagu daydaa. Haddii dowlad aan nahayna dowladda lagu daydaa. Marka hadba dowladda sida u egtahay iyo shacabku u ekaanaysaa marka u ekaanayaan. Marka waxaan ugu ballanah annagoo magaciina mathalayna inaan sharafkii iyo qabkii Soomaalinimo aan soo celinno intay rabtaan ugu qaadato. Dowladnimadiinu qiimo yeelanaysaa, sharafkii Soomaali waa soo noqonaya. Laakiin waxaa naga qasay nabadgelyadeennii iyo ammaankeeni iyo noloshii aan adduunka kale kula tartami lahayn waa intaas dhalinyarada ah oo runtii fakar khaldan haysata. Saad ogtihiinna waxaan u fidan cafis. Macnaheedu ma aha anagu naftigeena inaan rabno inaan layno, maxaa yeelay wiilasheenii weeye. Waxaan u fidan cafis inay noo yimaadaan oo ay ka qayb galaan horumarka iyo dhismaha dalka. Waana sugeynaa inkastoo ay soo bilaabanayaan hadda inay soo dhiibaan walaalayaalow. Marka amniga Soomaali sugitaankiisu Soomaali kaliya ha ku haleynna, idinku naftigiina mas-uuliyadda ka saaran. Maxaa yeelay waxaad sugaysaan inay Soomaaliya degto aad ku soo noqotaan. Marka si kasta dalkan aad amnigiisa aad qayb uga qaadan kartaan, si kasta annagu aad qayb noogala qaadan kartaan amniga Soomaaliya, waa wax loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxay soo dhaweynaysaa xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya soo dhaweynaysaa. Beesha caalamku waxaa hadda ka go'an inay gacan la siiso. Waxayna gacan noogu siinaysaa sida annaga aan ula dhaqanno iyo si aan ula imaanno. Waxay hadda naga aragtaa shacab iyo dowlad iswata oo isku duuban. Dhalinyaradu haddaad doonaysaan leadershipka Soomaaliya iyo mustaqbal fiican inaad Soomaaliya ay hesho, fadhiga inaad ka kacdaan oo aad qayb ka soo noqotaan dowladnimadan hadda socota. Hadday noqoto dhiigna aad u daadisaan, maxaa yeelay kuwa hadda dibadaha ka imaanaya oo shisheeyaha ah oo shabaabka ku jira waa dhalinyaro idinkoo kale ah oo laakiin naftooda waxay u hurayaan idinka iyo walaalihiin iyo kuwa Soomaali jooga inay nolol u diidaan. Idinkana hadda toosh laidinku hayo oo layidhaahdo kan ma terorista mise ma aha, adoo shaqaysanaya horjeeda wax kalena maaha. Wax kale maaha maxaa yeelay dhalinyaradii ka hortegi lahayd yaa fadhida oo sugaysa inuu qof Ilaahay cirku uga soo diro oo u kaleen garaya dhulkii.